دفاع قرنimada Soomaaliland ayaa wax ku soo biiray ciyaartoy cusub oo nafta u huraaya sidii ay Soomaaliland u noqon lahayd qaran madax banaan oo ciidina aanay ku soo xad gudbin iyadoo uu habeenimadii xalay ahaa weerar qaawan ku qaaday doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Mustar Fiqi ayaa waxa si wada jir ah baalaha uga yaacay wariyayaashii iyo dadka social media ama baraha bulshada caanka ka kuwaasi waa lagu aqoon difaaca qaranimada Soomaaliland hadaba maxaa isbedelay maxay tahay sababta ay ugu soo biireen ciyaartoy cusubi difaaca qaranimada Soomaaliland ma isbedelay ayaa Soomaaliland ka dhacay maxay is ka dhigan tahay in shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay meel u wada jahaysteen iyaga oo si wada jir ah u wada difaacanaya calanka tawxiid kale ee ka babanayay geeygan in ka badan 3 sanadood madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Daniih ayaa isaguna sheegay in hadallada fiqih uu habeenimadii xalay ahaa ku weeraray doorashooyinka Soomaaliland ay soo dadajinayaan inay aqoonsi caalami ah hesho sidoo oo kale mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin tiro badan oo magaalada Hargeysa ku sugan ayaa si wada jir ah ugu jawaabay Mustar Fiqi iyadoo ay hadalladaasi haba uga ahaa shacabka reer Soomaaliland guud ahaan bas si weyn uga cadhoodeen hadaba weerarkan qaawan ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday Soomaaliland ma suurto gelin karaa inay aqoonsi caalami ah hesho iyadoo doorashooyinkani ay ahaayeen kuwa daahfuran geeska Afrika aan ka dhicin ayaa waxaa la saadaalinayaa inay Soomaaliland ku gaari doonto guulo taariikhi ah marka natiijada lagu dhawaaqo iyo guuleystaha rasmiga ah ee 5 sanadood ee soo socda majaraha uu qabanayo Soomaaliland difaaca qaranimada inay dad cusub ku soo biireen hadalkii fiqi oo saameyn ballaaran yeeshay falcelinta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo siyaasiyiintii ugu tirada badnayd oo baalaha ka yaacay wasiir fiqi ayaynu warbixinteena ku falaqeynaynaa uri waaga Soomaaliya ee horumarka Soomaaliland ka hana qaaday dimuqraadiyadda kala dambeynta iyo doorashooyinka daahfuran ee adduunku bogaadiyay ayaa iska soo daba dhacay wasiir fiqi oo ah arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa muujinaya inay Soomaaliland dan madax bannaan tahay maadaama uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu jawaabay tan iyo markii ay Soomaaliland madax bannaanideeda la soo noqotay ayaa madaxda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxa ay sheeganayaan awood aan meel la gaarsiisnayn oo dhinacna u dhaafsanayn aqalka ay ka hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud ka Soomaaliya haatan majaraha u haya ayaa waxa uu dhex dabaalanayaa duufaanno siyaasadeed oo waddankaasi gudihiisa albaabada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda oo ka soo xidhmay tanina waxa ay sababtay qolka dhexdiisa inay ka soo hadlaan iyagoo baraha bulshada si weyn ugu faafiya sheegashooyinka Soomaaliland iyo sida ay uga xun yihiin ama si u quuri leeyihiin horumarka iyo nabadgelyada ay ku naaloonayso Soomaaliland ka xumaanta nolosha shacabkan tashaday ayaa toodiina ka hana qaadi weyn iyadoo aanay haysanin magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya nabadgelyo iyo nolol lagu naaloodo midnaba Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabooyin qariska xornimo ah oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha ayaa uu u yahay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqiih oo habeenimadii xalay ahaa kula kacay weerar afka doorashooyinkii ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan duco iyo habaartoona uga baahnayn siyaasiyiinta ay Afrikaanku ilaaliyaan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho tanise waxay keentay shacabka reer Soomaaliland oo u midoobay arrintaasi oo waxaa la arkay ciyaartoy cusub oo la jiray calanka buluugga ah ee Soomaaliya hase yeeshee haatan isugu soo lugooduday calanka tawxiid kale oo u huraaya nafta difaaca qaranimada Soomaaliland tani ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya waxa ay ku micneynayaan in isbedel uu Soomaaliland ka dhacay oo mucaaradadii ay haatan dhammaatay ayna isugu soo lugoodudeen xubnihii mucaaradka ahaa dhinaca muxaafid guud ahaanba waxgaradka Soomaalida ah ayaa la yaabay hadalladii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya taasi oo ay meel uga soo wada jeesteen sheegeenna inay mudan yihiin doorashooyinka Soomaaliland bogaadin iyo hambalyo aanayba si ahayn inuu soo hadal qaado siyaasi Muqdisho isaga lagu ilaaliyo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ciidamo afrikaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka girgishay hadalkan aflagaadada ah iyo quuri weega Soomaaliya ee doorashooyinka iyo nidaamka daahfuran ee dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Soomaaliland waxana uu sheegay hadallada fiqi iyo siyaasadda qallafsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo dadajinayaan aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland hesho waana sida ay xeeldheerayaasha siyaasadda geeska saadaalinayaan.